warar soo baxay ayaa sheegaya dagaal xoogan oo u dhaxeeyay ciidamada Kenya iyo milishiyada kooxda Al-Shabaab kaasi oo ka dhacay deegaanka hoos yimaada magaalada Wajeer ee Ismaamulka gobolkaasi dagaalkan ayaa yimid kadib markii kolonyada ciidanka Kenya oo marayay deegaanka hoos yimaada magaalada Wajeer ee markaasi ay weerar ku qaadeen dagaalmayaasha Al-Shabaab halkaasina uu ka bilowday dagaal aad u xoogan goob joogayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Al-Shabaab weerarka markaasi loogu dilay 4 xubnood halka kuwo kale laga dhaawacay isla markaana goobtii weerarka ay ka soo qaadeen la iskaga caabiyay wararka ayaa intaasii ku daray in ciidamada Kenya uu dagaalka kaga dhintay mid ka mid ah askartooda halka mid kalena uu ku dhaawacmay sidoo kale goob joogayaasha ayaa warinaya in ciidamada Kenya saakii deegaanada ee ka tirsan Ismaamulka Wajeer ay ka wadaan howlgalo ka dhana milishaadka kooxda Al-Shabaab dhowr jir sidaan oo kale ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaanka ka tirsan dalkaasi Kenya halkaasina uu ka dhashay khasaaras ku jira dhimasho iyo dhaawac si kastaba ha ahaatee milishaadka kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan Ismaamulada Soomaalida halkaasina la sheegay in dhibaatooyin fara badan ay ku hayaan dadka deegaanka wiilkaygiiow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Soomaali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Soomaali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega